xog culus oo la sii dusiyey isla markaana lala sii wadaagay bulshada madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa markii ugu horreysay ka degaya oo booqanaya bariga waddanka ukrain oo inta badan halkaasiba ay joogaan ciidamada waddanka ruushka waro dheeraada ayaan saaxibayaalidiheenaa sirdoonka ruushka oo xog culus sii dusiyey ayaan barnaamijkeenidi kugu soo gudbin doonaa reer galbeedka oo isku diyaarinaya sidii ay u qaarijin lahaayeen madaxweyne valadimir putin maadaama uu diiday islamarkaana uu ka waantoobi waayeyba dagaalada iyo duulaanada aan kala joogsiga lahayn oay ciidamadiisa ka furinayaan qeybo badan oo ka tirsan gudaha waddanka ukrain warar dheeraada xoga macluumaad jira ayaan saaxibayaal barnaamijkeenadi kula wadaagi doonaa tubta wararka ayaa inaga daawanaysaan xoga dheeraada oo arrimahaasi dhaafsiisana barnaamijkeenna waan idinkuugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadyayaal ee daawaday muuqaalkeenna la garaysii sheergaray si hadinoga mid noqotana janalkeena sabskrif saaro oo furagambaleelkaasi durbadiiba aa deg deg ugu heshay xogaha aynu halkaan kuusoo gudbinno oa ku mahadsan tahay daawashada hadaynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna dagaalka u dhexeeya wadamada ukrain iyo sidoo kaleba ruushka ayaa socda muddo markaasiba ku dhow toban bilood dagaalka kanan ayaa soo bilowday afar iyo labaatankii febraayo ee sanadkan sanadkiisii koowaad ayaa u buuxsami kara afar iyo labaatanka februaayo sanadka cusub ee dhalanaya labada kun saddex iyo labaatan dagaalkan in amarka lagu galay ukrein uduulaanka uh, loogu qaaday waxaa iska lahaa madaxweynaha u waddanka ruushka valadimir putin sida lawada aaminsan yahay madaxweyne valadimir putin ayaa ilaa iyo aya hadda kusii madax adeegaya sidii ay ciidamadiisa usii duqayn lahaayeen gudaha ukrain oo ay u sii wadi lahaayeen gumaadka ay e, ku hayaan reer ukrain iyo sidoo kaleba burbur ka kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaalla magaalooyin ka dhaca dalkaasi ukrain madaxweyne valadimir putin ayaa dhowr jeer oo hore dhegaha ka furaystayba baaqyo dhora oo wadamada reer galbeedka ay u direen baaqyadaas oo ku gadaamnaa in dalkiisa uu joojiyo dagaalka uu ka wado ukrain madaxweyne valadimir zelenski oo hogaamiye ukraine isaga qudhiisa xilli hore waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo wadaxaajood uu la galo madaxweyne putin laakiin putin ayaa arinka kaa iska diiday xogaha aynu helayn haatan waxay muujinayaan in butin uu u sii lafaxidinayaba sidii dagaalkan uu ku sii hurin lahaa butin ayaa markiisii ugu horreysay wuxuu tegayaa gudaha yukraine gaar ahaan jihada bari oo ciidamada waddanka ruushka inta badanba ay ku sugan yihiin maadaama ay gacankuaynta la wareegeen kal hore butin oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee ruushka hogaamiya wuxuu booqan doonaa ayaa lagu yihi warbixin ka soo baxday kremlinka bariga waddanka ukrain waktiga ku haboon ayaa lasii raacsiiyey xogtan lasii dusiyey afhayeenka kremlinka ayaana sidaasiba wariyey madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa waktiga ku haboon booqan doona gobolka la qabsaday ee dombas oo dhaca bariga waddanka ukrain ayuu markaasiba yidhi ninka kan oo markaasiba afhayeenka aqalka kremlinka waxaana markaasiba soo xigatay wakaalada wararka ee ruushka ee taas magaceeda la yiraahdo waqtiga ku haboon tani way dhici doontaa dabcan tani waa gobol ka mid ah federaalka ruushka afhayeenka kremlinka demitri bescof ayaa sidaasiba la wadaagay wakaalada wararka ee ruushka ee taas magaceeda la yiraahdo waxa uuna tilmaamay intani ay muhiimad gaara u leedahay dalka ruushka maadaama ciidamada halkaasi ku sugan ay mudan yihiin dhiirigelin iyo sidoo kaleba bogaadin laakiin ma tilmaamin ninka kan ee goorta ay tani markaasiba dhici doonto dabayaaqadii sebtembar putin wuxuu si rasmia ula wareegay gobolada duniski lohonski kheyrson iyo saborisha oo markaasiba ay qayb ka ahaayeenba ee ciidamada wadanka ruushka qabsashada halkaasiba lalo wareegay gobolladan oo idil waxa ay muhiimad gaara siinayaan ciidamada wadanka ruushka iyo sidoo kaleba dowladooda oo uu hogaamiyo madaxweyne valadimir putin waxa ayna tani u noqoneysaa guul muhiima haatan si walba oo uu qorshuhu yahayba madaxweyne valadimir putin haddii uu ka dego in markaasiba ay suurtogasho weeyaan hadii uu ka dego bariga wadanka ukreine waxaa suurtagal ah inuu la kulmo duqeymo ay ciidamada waddanka ukrain halkaasi la bartilmaameedsadaan sidaasna waxaa halis ku geli kara ayaa laleeyahay amniga madaxweyne valadimir putin laakiin waxaa xusid mudan in ciidamada waddanka ruushka ay ku dadaalayaanba sidii ay amnigiisa u sugi lahaayeen waddamo reer galbeed ah ayaa meesha ku jira oo ayaga xitaa dhinacooda ka maleegaya qorshaha lagu qaarijinayo madaxweyne valadimir putin laakiin tubta wararka oo markaasiba ah warbaahin ka faaloota dagaaladan ma cadayn karto in loo maleegy ama loo maleegayo waqti xadirka madaxweyne putin falkaarijina saaxibayaal weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan ee dhinaca kale ciidamada ruushka waxay weli sii wadaan inay weeraraan kaabayaasha rayidka ee ukrein ku yaala ciidamada ruushku waxay sii wadaan inay weeraraan kaabayaasha rayidka ee markaasiba ku yaala gobollada la kala yiraahdo dunisk iyo sidoo kaleba lohaniska oo dhaca bariga wadanka ukrein gaar ahaan gobolka la yidhaahdo dombas tani ayaana waxaay dhacday ayaa la leeyahay weerarka nin marka laga hadlayo intii lagu jiray maalintii lasoo dhaafay sida laga soo xigtayba shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka ukrain ruushka ayaa qaaday shan weerar oo gantaallo loo adeegsaday todobaiyo labaatan weerar oo cirka ah iyo afartan iyo afar weerar oo gantaalo ah oo lagu qaadayba magaalooyinka ee ku yaala ukrein waa sida lagu yihi qoraal lasoo dhigay facebookga waxaana qoraalka kan lagu sii baahiyeyba dhowr magaalo amaba gobol oo degsiimooyin ah oo ay ciidamada ruushka bartilmaameedsadeen waxaana ka mid ah halka la yihaahdo solodar sidoo kale waxaa ku jirta optiin nevaleski halka la yihaahdo iyo sidoo kaleba karonuskof meesha la yihaahdo iyo marinka gobolka duneski sidoo kale waxaa ku jirta jornobafifka halka la yiraahdo ee markaasiba iyada dhacda gobolka luhanski milatariga ukrain ayaa iska caabiyey weeraro ku dhow lix magaalo iyo tuulooyin ka tirsan gobollada duniski iyo luhaneski oo y ciidamada ruushka soo qaadeen waxayna intaasi ku dareenba in ciidamada ruushka ay wili sii wadaan weerarada ay ku hayaan ciidamada ukraine ee ku sugan jihooyinka bakmuud iyo sidoo kaleba ee adafiifka halka la yiraahdo saaxib ayaal daawadayaal intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeya ee dagaalada ukrain iyo sidoo kaleba ruushka dagaalkan ayaa sii daba dheeraanaya balse sidee ayaa u aragtaa saaxib ee dagaalkan iyo sii socashadiisa iyo waxa laga dhexlin karo mustaqbalka adigoo saadaalin kasii bixinaya qeybta hoose ee faalada lou gudbiy commentga inagula sheekeyso daawad saaxib tubta wararka ayaa inagala socoteen muuqaalkana lagareeye sii sheergareeya si aad inooga mid noqotaan janalkeenna saab iskala ib saarta oo furta gambaraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xoga aynu halkan kusoo daabacno waa ku mahadsantahay saaxib la joogaaga la socodkaada iyo sidoo kalaba la jaanqaadkaada tan iyo banaamijkaana kiisa kale saaxibayaal daawadayaal nabadiino